qolsada safmarisa suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ayaa laga dareemayaa sarakacaad u ballaaran munaasabadda ciidul adxa awgeed. qiimaha lagu iibiyo noocyada kala duwan ee xoolaha ayaa sare u kacay suuqyada muqdisho, waxaana arrintan sabab uga dhigeen ganacsatada oo diyaargarowga ah munaasabadda carafo. saxmed xugla ayaa ka jirta sayladaha lagu iibiyo ariga ee magaaladan, waxaana si wanaagsan u socda iibka xoolaha oo suuq fiican yeeshay. qaar ka mid a ganacsada iibisa xoolaha oon kula kulanay suuqa ayaa inooga warramay qiimaha la kala siisanayo xoolaha. anigu waxaan ka mid ahay dadka xoolo dhaqatada, waana maarata xoolihiina waa keennay anaga si wanaagsan ha nooga gataan. xilligaas aad bay u wanaagsan yihiin, waa xilligii ciidaha muslimiinta ugu weyn ka mid ahayd. xoolaha si boqolkiiba boqol ayaa la kala iibsadoo hayaa. mashquul waa goobaha wax lagu xoolaha lagu iibsado. dadka xoolo dhaqatii xoolaha soo safarsaday iyo kii ganacsi yahay iyo kii magaalada inuu ku ciido rabay, dhammaantood way isugu yimaadeen. mashquul waaya, aad bay u circiirayaan. waxaan leeyahay ciid wanaagsan boqolkiiba boqol ha ciidaano. sidaa way ogsoonahay, waxaa la joogaa ciidii carafa. ciidii carafadana labada shaqo ugu weyn la qabtaa, in xajka la aado iyo in udaxiyo la qashto. maadaama hadda xajkii uu yaryahay sanadkan oo karooni uu jiro, dadku inta badan waxay u soo weecdeen in udaxiyo samaystaan, ay xoolo qashtaan. sidaa darteed dadkii alla kuma samayntay ganacsatada ahayna ari badan ayay keeneen. dadkii inay qashtaan rabeen dalab badan ayaa ka jiro. dad badan oo fara badan oo xajka ka baaqday oo ku badashtay inay iibsadaan xoolo ayaa suuqa soo buuxinaya. suuqu aad buu u fiican yahay, dhaqaalaha ganacsi waa fiican yahay, xooluhu waa socdaan. sax waaye in ari badan iyo xoolo badan ay joogaan suuqa, hase ahaatee waxaa ka badan dadyowgii badnaa ee kumanaan kun ahay ee xajka aadi jiray ee suuqa soo muraaday si ay uga faa'iidaystaan munaasabadda ciidul adxa. qiimaha xoolo aad buu isu bedelay. tusaale ahaan, bishaan dilxija bilowgeedii neefka birimada wuxuu ugu sarreeyay 130 u ahay. hadda maanta neefka ariga ee birimada birimada hoose ah oo 130 ka bilowdo. sidoo kale idaha oo beyskoodu ahay kan ugu hooseeya 120, maanta 150 ayaa ugu hooseysa. ilaa 200 waxaa arkay hal neef oo la gadayo, oo qiimihiisa maadaama waqtigiisa la joogo waxaa weeye aad buu isu bedelay, sarakaca ku imaaday. waana dadka soo doonana way ku ogyihiin, kuwa ku iibsanayana waa ku faa'iido qabaan dhammaantood. dhinaca kale, dadkii u soo iib doontay xoolaha ee doonaya inay ka faa'iidaystaan ulxiyada ayaan wax ka weydiinay u diyaargarowga ay ugu jiraan soo dhoweynta ciidda. jawigiisu waa weyn yahay, neefka 130, 120, 140 la gadaayo, 70 ama 80 60 la gadayo, aan ku gada jirna. marka waa sara kacay qiimihiisa, waa aad bay noo saamaysaa. macnaha 70 neefkan gada jirnaan 130 gadaynaa ama 125. marka aad bay noo saamaysay, oo iyiddu waa kacyo arigi xooluhu aad bay u qaaloobay. maasha allah, maantaan soo xoolo soo doontay, xoolihiina waan gatay alxamdulilah rabbil caalamiin. soo dhoweyn wanaagsan, suuqu waa buuxaa, waa barwaaqo. ilaahay waa noo gargara, nabada alla na siiyaan, xoolaha iyaga ku gadanno, ilaahay nimcadiisaan haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. maasha allah, iyiddii horena ma xumayn, iyadana waa ka gatay xoolo, haddeerna waa aan gatay alxamdulilah. kalama shar yara, maashaa maanta iddaaraaba xoolaha sii badan yihiin islaay. alaa neef 130 sangay birumaahan 130 ku gatay. marka la gaabro maalmaha ciidda, ayaa suuqyada magaalada muqdisho waxaa laga dareemaa saxmad aad u daran, isla markaana ayagoo dadku u diyaargaroobaya maalmaha ciidda. premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank. faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada, ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.